halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Safiye Bashiir. Safiye Bashiir waxa weeyaan gudoomiyaha garabka haweenka ee carriga Mareykanka gobolka May. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Safiye. Waa xubin firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon, maasha Allah, oo xisbiga wadani wax weyn tartay. Aad iyo aadna halkan noogala shaqaynaysay. Waxaanu leenahay soo dhawow Safiye, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa aniga oo ka faa'iideysanaya oo inaan halkan kelmad ka idhaahdo, maadaama ay tahay maalintii ciidda muslimka. Waxaan horta halkan kelmad uga yara sheegi lahaa xildhibaanada. Waxaan maqlayay Ramaax ama hadday noqoto kulmiye, iyagoo in badan iskaga daba celceliya. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray Cabdikariin Axmed Muuge oo ah maayarkeenna Maroodi Jeex. Cabdikariin muu soo saarin madaxweynuhu. Halku uu Cabdikariin ka soo baxay, Cabdikariin cod dheer buu ku soo baxay. Codkuu ku soo baxayna waxa weeyaan codkii isbahaysiga, iyagoo isku bahaystay kana tiro badnaa. Marka in badan waxaan miidiya ka maqlayaa, hadday wasiirada yihiin iyo hadday yihiin xisbiga kulmiye, in ay ku celceliyaan waxa u tanaasulay Muuse. Muuse muxuu tanaasulay? Muuse waxbaba mu hayne. Waxaa la tanaasulaa marka wax la hayo. Uu xisbigii wuxuu hayo, uu Cabdikariin wuxuu hayo. Laakiin waxaan u sheegayaa kelmadda inay miidiya ka daayaan. Muuse sharaf buu leeyahayo, wuxuu u tanaasulay Cabdikariin. Cabdikariin ama xisbiga wadani muuse. Marka waxaan leeyahay horta mid waa taasi ogaada, Cabdikariin wuxuu ka soo baxay xisbiga wadani ee rajada shacabka, isagaana ugu cod badnaa maasha Allah tabaariga. Waxaana noqdeen isbahaysi halkaana. Guushu waxay ka raacday guushii isbahaysiga ee guul xisbiga kulmiye ka raacday ma jirto. Talabaad waxaan la hadlayaa xildhibaanadan u soo baxay baarlamaanka. Waxaan leeyahay xisbiyiin waanu ku tacabnay kuwani maka sii yaacayo codka. Sababta laydiin siiyey waxay ahayd wadani khaasaan. Waan uu garanayaa xildhibaankan la hadlayaa, waa xildhibaankan u ololeynayay imakana xaggan u cararay. Waxaan ku leeyahay codka waxaan kugu siiyey wadani, dadkii ku siiyeyna waxay kugu siiyeen wadani. Tacab weyna waanu kugu galay. Ma aha imaka inaad tiraahdo tol bay siiyey, tolkaa baanu ahayn, wadanina waan kugu siinay. Haddaad kulmiye ka soo jeedo maanaan ku siinayno. Tataa ogow kelmaddaasaan maanta ka faa'iidaysanaya. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa dadweynihii sharafta lahaa ee soo doortay, een ogahay anigu, ee mar walba telefoonka ii soo diraya, ee waxaanu dooranneed noo keentay muxuu ahaa. Waxaan dilay ka raali ahaada. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Waxaad doorateen xisbiga wadani. Xisbigii wadanina wuu ka soo baxay. Horta taa ogaada in fartiisiina waynu ku guuleysanay. Horta marka hore insha Allah, marka labaadna xisbiga wadani wuu guuleysanayaa. Waxa kale oon raacinayaa, oon u sheegayaa xisbiga kulmiye ama aan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan qabiil waliba wuxuu kugu leeyahay xaq buu leeyahay inaad wasiir siiso mudane madaxweyne xilka inaad siiso xaq buu leeyahay. Laakiin inaad tiraahdo wasiiraan siinaya agaasimeyaal baan siinaya ha soo yacan xildhibaanadu waa qalad. Markaasi lacag un baa laga sheekeynaya. Laakiin xildhibaanadu ha la ogaado in iyaga laftooda balag luugu lulay waxa laydi siinaya wasiiriya. Wax aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.